anigoo ee dirabar hoosiya iyo labadhiya oo shaqaala husaara sanadku hore dib baa laga raaciyey oo shaqaalihii la dhigay ku jiray waxaan u baahanahay inaan shaqaalaa maxaan ku dhahdaa laba fiil iyo hal siiya ayaan u baahanahay oo falaarida oo xafiiska qolkaanta ka baxna nooga sii dambeeya oo dee hawsha xafiiska nala qabta waa maxaa hadlay qoladii maxaan ku dhahaa kormeer xeel shaqaala waa iyo qolaa maxaa hadlaa sanadka labada kun iyo labiyo toban inaan soo qortay wasaaradana aanu soo mariyo maxaan ku dhahdaa shaqaalaha ka dhiman xafiiska lagu hirgeliyey dib soo celinta xafiiska dib soo celinta somalilan waxa weye xafiiskii ugu horreeyey ee ku hirgalay wyaan waxaan soo celinay toddobiyo sagaashanki saadii ugu horreysay aa muraan ku soo qaadnay xafiiskan ayuu hoos imanayay ilaa boodgaarka iyo charleskaasi ilaa boqol kun oo tenisa ayaan ku soo celinay tradishit oo yaan gobolka soo celinay qolka laga soo bilaabo oo korka dhir walaashi ay shaca calcad hol hol iyo intaasoo iyo volunteriyo dibadda meelkasa la gelaya oo halka soo qoray ilaa iminkana waxaa iminkaa warar xaqiqaanaya inay si kelikeliya ama dhowdhow usiyo oo ah yaman uga soo tallaabaan oo loo baahiya taasna in la sameeyo assessment iyo awareness guddoomiyaha gobolka waan u sheegay waxaan anugu bahayaa ilaa afar shan qoyska u magaalada aan kula kulmay oo video aan kasoo falanunay dhibaatooyinka wadda kaajaaxaynaa anagaan is soo dabalnay marka waxay igula soo xidhiideen maxaan ku dhahdaa si haa maxaan ku dhahdaa aan toosahayn ayay igala soo xidhiideen kabacdi waan soo wareystay afar qoys baan dhigay marka waxa weeyaan waxaan kasoo gudbnabiy lahayn saddex ka midii dabiicadaan kasoo galiy lahay hal qoys la berberaan kasoo galiy lahay maanta oo ay bisha tahay labiyo labaatankii bishii juun waxaa farxad noo ah inuu halkan nagu soo booqdo wasiirka dibudejinta mustar cabdirasaaq cali cismaan oo ka tirsanaa dowladdan hoose ee aan maanta dhex taaganahay ee xoriyaheeda ahaa maantana wasiirka yagiia inaan halkan kusoo dhoweyno waxay noo tahay farxad hayootaaniga ii tahay gaara waxaan leenahay sacaadatan wasiir waa kusoo dhoweynaynaa waxaa kugu jooga maxay ahayd anay dad xogogaa u ah gobolka iyo degmadaba inaga wada shaqayn horena inaga soo dhexaysay iminkana halkii kasii jaan qaadayna annagana wasiiradii aanaan awal aqoonin kuwa aanu garanayno oo ninkii aanu wada shaqayn jirnay cabdirasaaq inaan ka wada shaqayno aada bayn farxad noogu tahay golaha deegaanka bara saabka gobolka oo goobjooga gudoomiyeyaalka golaha deegaanka baada saxaafadda xogayaha gobolka dhammaanta iyo kusoo dhaweynaynaa anoo ku hadlaya afka degmada anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka anoo ku hadlaya afka shaqaalaha dowladda hoose waxaanu leenahay soo dhowow degmadii booraba kusoo dhowow waxaan kusoo dhaweynayaa si uu haddana ereyadiisa ku yidhaahdo wixii xoga ee aada noo wado bismillah raxmaan asalaamu calaykum waraxmatullaah marka hore wasiirka dibudejinta iyo dib uriska somalilan mudane cabdirasaaq cali cismaan meyarka degmada boorana meyar xigeenka hogayaha gobolka xildhibaanada
golaha deegaanka boorama. Halkan nala fadhiya waxaan leeyahay waa salaamanti. Inta haddaan ka baxo mudan ugu siiya goorta gobolkan xogogaal badan baa u tahay oo wax yar un baa laga yaabaa inay ka dhinan karaan oo hawshada aanad faraha kula jirin ay keeni karto. Horta gobolka guud ahaan kasbaska nabad waxaa jiray mashaariico badan oo dowladda hoose waday, qaarkood dhamaadeen, qaarna iminka loo diyaarinaya in halkii laga bilaabi lahaa dadkii deganaa laga saarayo. Waxaa ka mid a wadada hoos marta Harawa oo iyadu muxuu ahaa u socota xagga iyo camuud, waada weytii hore dhammaatay halkan. Marka waxaad moodaa sanadkan in jidad badan oo magaalada gudaheeda ka socda iyo kuwa dibaddeeda ka socdaaba ay jiraan. Waxaad moodaa iminka in sanadkan gudihiisa la rabo inay dhammaato dhismihii wasaaradda qorsheynta, dhismihii kale ee isaguna wasaaradda maaliyadda oo la bilaabi doono intoo sanadka dhammaan. Jidad kaa socda marka lagu daro barkadahan iyo howlahan kale dowladda hoose wadda marka lagu daro, waxaan odhan karnaa sanadkan inuu yahay sanadkii ugu badnaa ee gobolkan awdal ama degmada Boorama ay mashaariic intaa leeg ama howlo horumareed intaa leeg ka socdaan. Ama kolley intii 20-ka sano dambeysay waxaan u arkaa sanadkan inuu yahay sanadka dowladda hoose mashaariicdu ay ugu badan tahay. Marka wax badan ka hormaayo meelo kalena sii marina hadda la yiraa waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka dadejinta Mr. Cabdisaraq, kusoo dhawow. Guryaha kulaa deegaanka weyn kulaa deegaanka mas-uuliyiinta kale ayaa kudhiga dhibaanada dhamaantiin salaamintiin runtii waxaa farxad yahaa sidaa uu meyrku sheegay dowladdii hoosee ka tirsanaa xubayaha qaar muddada dheerna kasoo shaqeynaya oo madan uu isiraan arimadu kusoo dhaweeyo Mr. Mayor waa runtaa farxadeed nagu keena farxadeeda talabaad jidada socodkayga waxay la mid maanta yacni inaan arko goobaha shaqada ayaa sida dowladda qaranka lagu hayo inaan ku galo qaabka shaqadu socoto shaqooyinka la soo galay wasaaradaha shaqada ku socota ma laga maqayo. Dowladdu waxay tahay in xafiis walba saacadi si shaqada la yimaado waqtiga la dhowro ummadda lagu hayo. Waxaan ku ogaahay sanadkan waxqabad ku badan yahay jidkii raayi laamigii aad samaysay horena kugu taaniyadeenaya kadambeed samaynaysay inta dambeed samaysana ugu taaniyadeenayaa sida aad moodana fiican tahay allaah ku qaldo inmaadsiya guryaha gobolku intaa waxqabada ku horumaayo maadaama socodkiigi ku rasiiyo. alaabtaan bixinay iyo waxa halkan laga qaaday laakiin wax wasaaraddu wax qabadoo weli ilaa muddo dheer noqotay ma jiro. Dee wax badan ragtaan waxay ka muuqanaysaa eriyadayada xafiisyada waxqabadka iyaga annaka eedhe waa xagga buugaga waa la naga qaataa baabuurta laysinada laba jinsi baa jiro labadaba waa la qaa.
waxaan wadaagay markii aad dadka ku bixiyay ee kale waxa loo qoray oo la yiraahdo wajibkaadi waa biyatay wax u amaanayna in qof kale ila warqada qoraalka waa marka waa yaa waa aqba runtii maaliyadda warkii waa la soo daabay magaalada ha oo magaalada joogay in cashuuro tahay kordhin la soo daabay taxi magaalada boor mooyinta lahayd oo bilaa gaari diina oo wadi tirada qofkii iyo qof wax gaari lagu soo qaaday ee jiray waa maasan tahay wasamay kulli kula wasiirada waan geyn boodka wixii la qaban karaa tema ka lo qaban karo lo qaban mistura ko le go dali u sidoo kale la isaa soo meshi taqni go qaran iyo meshi taqni go ajay oo la go dali tan lu wiil la geeyay taqni go xilba ku dhin baa hadi taqni isa ta jar la mi o man ti le ro rega la man su jar la mi in report ki guna ha wa xilba ku dhin baa iyo ka mistura aan ta lu sii oo yaraa la la meshi oo sta jar la mi diin le geeyo miska mo mo shaga na ti la ro lu ku dhin si de ko sese mera ko sese mo gersi sagaal iyo soddon gabdhaha marka la isugu yeenaa 2048
حاجة توسية لما كواه يعني أنا وستيدي صدق توسية أي حد كواه كوفر السنة يا دموي في مركز اللي جبت شخص ده دلاء بول ما حوفر السنة يسا شن توسية سريع وأدون جد تدرتو بحق أو أح ليه توسية أو يكوب جل ليه كواه أو كواه يكوب جل يعني مكاه شن تايو ليه راسي كوب يتوان كواه مكاه أفر توس أفر توسية السريع مجاله تحديد اللي هم طونا يوم نجيل وحلف أول توسرا وشان يوم أفر كلام مجاله تبديه يعني ما كلا جه الله حاجة توسير الحياة سجين كوبي توم بالوضع هالها نقول إنسان وأوفر إنسان طبعا تطبيق لا تم توسي مركز دمير بقول ما لها دلا ما كلا سوق عتنا وحوي هالجواب أو دلا أح صدق توسينا يفجر دونا وتوسيا محمد راسبونا يو شو بعيو وحلا سلطة طن طن تستاي في بقول دوا ما دام تخرشات في بقول حسن تكفي إلى أنا باكي مركان سوق عطوا والله بق وحوي الله بق وبط وباكي يقول باكي كا باكي وحق جيز دونا خلقي باكي الكان لدر كل يوم تكسب أو صدق تكسب النقطة تاتري دودو دل أنا أفر تكسي وكايا وصدق وبط أفر تكسب أنا خلقي يعني ترى كل يوم سؤال أو فرصة نسوي وأنا كا سديل يسود تكسي أي أو فرصة نيا تاتو كبوا وهذا كلي أنا تطبيع طبعا تكسي الحل وحوي الله بيه طبعا سرنا وعشان تردو امس تردو تردو عطيه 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 ع